كولنكان او اسكوغو يمادين اقوانيهان كسياسيين تاو حقارات كأي قيبها كلادوان اي بلشادة قوبل كنوغال ايا لوغها اللي شغاغادي كدعدي عاسمادة بونتلان اقارو لحدي بيشان اقوانيهان كسياسيين تاو حقارات كأي قيبها كلادوان اي بلشادة قوبل كنوغال ايا ادكيه كشقاينتا من نبادة النبادقاليادة ايوودة جيركا بلشادة كنو العاسمادة بونتلان اقارو ايا قودهان قوبل كنوغال دانكا كلادوح اي دولادة اوغوبا غين اني قعان كوقباتو دات كديدن هور مركا عاسمادة ايا قودهان قوبل كنوغال انتان اقويهان كي ايا وحقارات كي ايا كان عصدتا دي ايا انتي اونا حيسي اما اودا قانيسي قرواه وحيسو كانانا والحدي بشا فقر وريب لباكم سطح يلاواتان لعضا دي انحن انتا لهاي دي اكار حدي عاسمادة بتلا ارنتاس marka oo horeysa sida loo sheegay halkani waa caasimadda Puntland waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin waa magaalo aad iyo aad loo maalgashado dadka heer garowe iyo dadka reer Puntland ba waxay ka xun yihiin wixii dhacay waxaana ka raali gelinaynaa magaca la adeegsaday Waliyad Ciise Maxamuud Ciise Maxamuud magaaladan waa looga badan yahay hadda oo la joogo magaalada Ciise Maxamuud iyo dadka kale aad uga badan xilliga la dhisaayay marka laga yimaado oo ay yareyd magaaladan hanti waxa la geliyay aad u badan mid kale way ku soo socotaa waxaan leenahay dadka maal gashanayay waana ku xunahay wixii dhacay sida loo sheegayna waxaan ballan qaadaynaa oo intaan ay ballan qaadaysaa oo dadweynaheedu ballan qaadayaan in la dabagalo wixii ka dhacay 6 bisha February 2023 waxaan u maleynayaa inuu halkan inaynu isugu nimid inaynu wixii magaalada madaxda Puntland ka dhacay inaynu mowqifkeena ka cadayno iyo waxaynu ka qabno halka waxaa ku qoran 80 qof oo wax garadkii magaalada Nugaaleed iyo siyaasiyiintii inta hadda xilka haysaa kuma jideen ama xilal la soo qabteen ama federaal ka soo qabteen ama bulaha ka soo qabteen iyo wax garadkeedii ganacsateedeed baan halkan isugu nimid. Waxaa isugu keenay inaynu ka xunnahay wixii magaalo madaxda ka dhacay. Anigu hadda waxaan ka yimid 2 bilood dalka waxaan ka maqnaa. Weli boorsooyinkaygu waxay u maqan yihiin. Oo aan airportka uga soo degay oo weli mula ahay kareemkii magaalo madaxda ka dhacay. Boorsooyinkaygu maan weli mula ahay. Sababta dadkii tirada badnaa oo soo degay oo imaanayay baa boorsooyinkoodii waxay ku ururiyeen Addis Ababa diyaaradii soo qaadi weyn. Dadkii hadda qaybtiis inay xabar aadaan oo xabar ka soo noqdaan bay diyaaradaha u raacayeen. Meesha marka dhibaatadu ay ka dhacdayna waa magaalo madaxda Puntland oo ummadda reer Puntland u dhaxaysay waxaa ka dhacay wax laga wada tashaday buu ahaa. wax Puntland wax loogu qabanayo buu ahaa. wax Garowe wax loogu qabanayo buu ahaa. mise waa wax reer Puntland iyo magaalo madaxda intaba dhibaato ku abuura. waxa weeye magaalo madaxda iyo magaalada Puntland wax dhibaato ku ah oo dad gaar ay sameeyeen weeye. qodobka labaad aniga meesha xabadu ka dhacay gurigayga ku hoolaa. dadka dhibaatada gaarka ah ee gaadhay baan ka midah. meesha waxa ka dhacay crime baa dhacay. qodobka koowaad crime dambi baa ka dhacay habeenkii dhawayd meesha. dadku wax fudud bay u qaateen laakiin ma aha wax fudud. magaalada caasimadda ahayd oo Puntland inqilaab baa ka dhacay. runtii it was a coup, military coup. inqilaab baa ka dhacay labada control oo magaalada laga soo galo baa la qabsaday magaalada waa la soo dhex galay xabad baa la kala daayay. madaxtooyadii baa la xabadeeyay guriga madaxtooyada xabad baa ku dhacday. isbitaalkii baa la xabadeeyay. labadii jaamacadood iyo dugsiga sare la xabadeeyay. war maxay noo ahaa? military coup baa ka dhacay, inqilaab baa ka dhacay. dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland oo ka cawday wixii garow ka dhacay 6 bishii January waa ka raali gelinaynaa. intaa wax samaysay ma aha inta gobolka qiyaartanka ah iyo inta odayaashanka ah iyo inta wax garasabka ah ma aha. ummaddii garowe ee reer Nugaaleed raaligelin bay ka bixinaysaa hadday hay-ad tahay
gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Qafaar Cabdiraxmaan Maxamed Rahim warqadan oo ay soo saareen wax garadka ee gobolka Nugaal gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud waxa ay ku socotaa ismada Ciise Maxamuud og ee wax garadka gobolka Nugaal og dawladda Puntland annagoo ku hadlayna magaca wax garadka iyo aqoonyahanka ganacsatada iyo siyaasiinta beesha Ciise Maxamuud waxa aanu aad uga xunnahay weerarkii argagaxa lahaa ee ciidanka uu hoggaamiyo sirreeyo guto jimcaale jaamacad kar iyo ciidamo kale oo ay soo abaabuleen siyaasiin Ciise Maxamuud ah ay ku soo qaadeen magaalada caasimadda ee Garoowe taariikhdu markii ay ahayd 6 Febraayo sanadkan 2023 weerarkaasi waxa uu ahaa weerar bahalnimo ah wuxuuna ahaa duulaan waxyeelo weyn u geystay magaalada Garoowe kaasoo waxyeeladaas ay ka mid tahay dhimasho dhaawac burbur iyo barakac dadweyne weerarkaasi waxa uu ahaa duulaan sharci darro ah wuxuuna dhaawac u geystay dowladnimada iyo caasimadda Puntland duulaanka waxaa ka dambeeyay oo soo abaabulay siyaasiyiin mucaarad ah oo ka tirsan beesha Ciise Maxamuud ahna kuwo u bareeray in ay beesha Ciise Maxamuud iyo caasimadda Puntlandba u haystaan afduub siyaasadeed iyagoo uga faa'iideysanaya damac gaar ah oo iyagu ay leeyihiin sidaa daraaddeed ismada sharafta leh ee gobolkan gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud waxaan la wadaagaynaa qodobada soo socda kow waxa aanu si mugle u cambaaraynaynaa siyaasiyiintii soo abaabushay duulaankan iyo dhammaan ciddii kala shaqaynaysay gacanna ku siisay falkaas bahalnimada ah labo waxaan caddaynaynaa in ay siyaasiyiintaas mas-uul ka yihiin wixii dhibaato ah ee uu geystay duulaankaas oo isugu jira naf maal sumcad dil deegaanka iyo dadka deganba ah saddex waxaan ismada Ciise Maxamuud gaar ahaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhibtan baaxadda leh ee ka dhacday caasimadda Puntland ee Garoowe Garoowe iyo ciddii geysatay lana xisaabtamaan shacab weynaha qodobka afraad waxaan waa in ismadu ay ixtiraamaan oo ay tixgeliyaan rabitaanka dadka ay ismadu u yihiin qodobka shanaad waa inay ismadu wax walba ay ka hormariyaan xasiloonida horumarka amniga iyo amniga caasimadda iyo guud ahaan shacab weynaha deegaanka Puntland lambar lix dowladda waa in lagu ixtiraamaa gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah xitaa haddii laga aragti duwan yahay lambar toddoba Garoowe waa caasimadda dowladda Puntland mana ahan magaalo uu leeyahay qoys gaara waxayna u dhaxaysaa dhammaan dadka reer Puntland oo iyagu ka dhigtay caasimad qodobka ugu dambeeya ee sideedaad waa in ay si hagar la'aan ah looga qayb qaataa difaaca iyo gurmadka dadka walaalaheena ee dhibaatadu haysato dagaalada ku socdaan ee guud ahaan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood Maxamuud Faysal warbaahinta dowladda Garoowe